si loo ogaado diinteena islaamku waxa ka qabto dhulkan caamka oo danta guud ah oo qabuur aan loo isticmaalay ayadoo aan idan dawladda loo haysanin ee waqfna uusan ahayn culimo ahaan markii arrinkaas muqaalkan aad aragtaan waa culimo Soomaaliyeed oo booqatay qabuurihii dhawaan faqitaanka lagu bilaabay ee meedadka laga soo saaray kuwaasi oo la sheegay in lagu wareejiyay dad markaasi rabo inay halkaasi ganacsi ka sameeyaan oo dabqay ay ka taagaan oo markaasi ay ka dhisaan xarumo loo soo dalxiistago dabcan goobo loo soo dalxiistago ayaa laga sameeyay rabaa meel markaasi meedad ay ku jiraan oo meedadkiina qayb ka mid ah laga soo faqay qayb ka midana lafahoodii ay halkaasi ku duugayeen hadaba maanta culimada aad aragtaan muqaalkooda ayaa tagay meeshaasi waxayna u fadwadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay bannaantahay in qabuuraha laga soo saaro meesha sidoo kale tana la dhisan karo oo dawladdu waxa ayadu ay rabto ay u isticmaali karto markaasi waxaan maqli jiray qaalin qiimo weydo dabcan culimadii Soomaaliyeed hore iyo weliba sidoo kale odayaashii hore waayay la isdhici jiray Soomaalidu intee qabiil qabiil ku duushay ay dhici jirtay ayaa markaasi loo tagi jiray culimo markaasi waayada joogtay markaasi bay dhici jireen noo xalaale dabcan hadda intaa ka bixisa geela ama xoolaha aad soo dhacday intaa aad ka bixiso inta xalaal bay ku noqon bay dhici jireen marka qaalin qiimo weydidii ayaa banaanka timid oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu helay culimo wax walba u xalaalayso dabcan culimo lama dhigi karo waa niman markaasi isagu uu samaystay khamiisii uu soo xidhay oo markaasi u fadwoonayo haddii uu qof dilayo haddii uu wax dhacayo haddii qabiil qabiil uu ku duulayo wax kasta dad u fadwoodo ayuu helay dowladdii maxamed siyaad barre ayaa lagu eedeynayay inay maalin inta isku yeedhay culimo ay madaxa ka gurtay dabcan culimo kaleeta ayaa markaasi garab taagnayd oo maxamed siyaad barre u sacabatumaysay xilligaasi arrintii ayaa markaasi dalku ku laabtay nidaamka hadda ka jira dalka waxaan arkaynaa xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalka kasoo horjeedo inay ku eedeynayeen Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shalay farmaajo ku eedeynayay wuxuu dowladdii hore ee maxamed siyaad barre allah naxariisay uu ku eedeynayay inuu ku dhaqaaqay oo dictator uu noqday oo wax walba uu markaasi banaysanayo dastuurka uu bedeshay ciidamadii oo wuxuu rabo ka samaysa dastuurka markaasi uu bedeshay ciidamadii oo wuxuu rabo ka samaysanayo nidaamkii markaasi uu ku eedeynayay dowladihii hore iyo dadkii ka horreeyay meytidaha ee dhintay allah naxariistay ayuu gabi ahaanba haatan waxaad moodaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku darsaday inuuba meydadkii uu ka soo faaqo qabuurihii ninbaa waxaa laga sheegay hebelow ayidin maxaad ku ogeyd dad markaa u dhahay indhalaan dad cunibay ku darsatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku ogeyn musuq maasuq iyo inuu ummadda isku diro iyo inuu dhibaato ka abuuro iyo inuu dastuurka dhaco hadda wuxuu ku darsaday inuu meydadkii lafahooda intuu ka soo saaro meesha inuu bannaanka uu ku xaaqo qaraxyadii dadkii ku dhimanayay oo eheladooda la garanaynin meel ay markaasi ay jaani cirib dhigeen dad markaasi dhintay boqolaal sano ka hor dad dhintay waadhow dad maalmo ka hor la xabaalay dadkii eheladooda ayuu garanayay calaamadaha u samaystay waaba soo saarayaana dadkan kaleeto waxaa la sheegay inay inta cagaf lagu xaaqo gabi ahaanba inay badda lagu shubayo dabcan waxaad moodaa in waddanka musiibada ka dhacday iyo dhibaatooyinka waddankeena haysato in ay tahay markaasi meydka xurmada markaasi dadka meytida meesha ku xabaalay xurmo la'aanta markaasi lagula dhaqmayo dabcan meydka iyo qofka nool iyo qofka dhintay waa isku xurmo dabcan qofka dhintay waxa uu kaa baahan yahay inaad xurmayso oo meydku sharaf iyo wuxuu kaaga baahan yahay inaad markaasi qofka bini'aadamka nool inta u baahan yahay in leeg ayuu gabi ahaanba u baahan yahay marka in qabrigiisa la faaqo oo lasoo tuuro oo lafiisa bannaankaasi lagu tuuro waa arrin markaasi dhibaatadeeda dowladda soomaaliyana waxaad moodaa intay macaash raadinayso ee dhaqaale samee ay leedahay inay markaasi gebi ahaanba luminayso taageero iyo weliba sidoo kaleeto wax kasta ummadda soomaaliyeed ay ka heli lahayd qofka maanta meydkiisa bannaanka lagu tuuro la orod meesha rabto ku cabaalo ama markaasi isagooba lala tashaninba inta cagaf la geliyo lafihii bannaanka lagu tuuro berito markaasi wax wejiya oo uu ka yeelanayo dowladdaada ma jirto marka dowladdu waxay markaasi dad ku tahay oo dowlad ku tahay oo markaasi nidaam jira ay ku tahay markii shacabka ay taageero ka haysato oo shacabku ay garab taagan yihiin laakiin haddaada laba sheekh baan aanin badan kusoo istaajisan kuwana ay fadwoonayo dabcan culimo fara badan ayaa arrintaasi ka hor imaanayso waxayna la safanayaan culimooyinka kaleeta ee duurka ku jiro ee shalayta ka gadooday wax noocani oo kaleeta gudahaan daawadayaal waxaad moodaa in dowladda federaalka soomaaliya oo tallaabooyinkay qaadaysay cadho weyn ku dhalinaya maamul goboleedyada dalka iyo guud ahaan markaasi nidaamka markaasi ka jira dowlad goboleedyada iyo weliba sidoo kale xubnaha mucaaradka inay haddana arrintan uga sii darayso oo shacab fara badan oo dowladda taageero u hayay inay markaasi taageero ay ku lumi doonto gudahaan daawadayaal waxaa kasoo kordhan qaybaha dambe warkeena idinku soo gudbin doonaa tan iyo inta mid kale ku kulmi doona waxaad ka daystaa siyaamanaana.